waxaa la oran karaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waa mid ka mid ah madaxda ugu aftansan qaarada Afrika marka lagu qiimeeyo khudbadihiisa xoogan ee saameynta leh isla markaana nidaamsan ee uu had iyo jeer jeediyo laakiin dad badan ma oga cidda ka dambeysa khudbadahan uu jeediyo madaxweyne Ruto ee dhinac walba marka loo eego miisaaman isla markaana saameynta yeesha balse runtu waxa ay tahay in aanu madaxweyne Ruto ahayn maskaxda inta badan ka dambeysa khudbadihiisa waxaana khudbadaha u qora isla markaana u diyaariya Eric Chano oo ah qareen u dhashay dalka Kenya kana tirsan shirkadda Kipsang waxa uu Eric Chano madaxweyne William Ruto la shaqeynayay muddo 15 sano ah Eric Chano ayaa sidoo kale la soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta intii u dhaxaysay 2013 ilaa Juun 2020 Eric Chano waxa uu shahaadada heerka koowaad ka qaatay jaamacadda Moi isagoo bartay culuumta sharciiga sidoo kale waxa uu shahaadada heerka labaad ka qaatay Strathmore Business School waxaa laga yaabaa inaad arrinkan qaribsato daawade laakiin sida caadiga ah qaar badan oo ka mid ah madaxda caalamka waxa khudbadaha u diyaariya dad aqoonyahan u badan sida sharciyaqaano iyo saxafiyiin ugu dambeyn daawade adiga madaxweynahaaga ma loo qoraa khudbadaha mase ogtahay Isxaaq Cugaashe CBA TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دشقو فضلا نقل سو حريد نمبركا قابن 121